kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhawaada qaybta 464 ee barnaamijka tubta nabaddu idiin soo gudbiyo howlgalka qaramada midoobay ee kaalmeynta kala guurka ah ee Soomaaliya UNTMIS. mahadsanid Faysa, maantana waxaan barnaamijka tubta nabadda ku eegaynaa iskaashiga muddada dheer u dhexeeyay qaramada midoobay iyo Soomaaliya iyo kaalinta uu ku lahaa safarka ay Soomaaliya ugu jirto nabadda, horumarinta iyo adkaysiga. aad iyo aad barnaamijkani wuxuu ku soo beegmayaa sanad guuradii 8aad ee aasaaska qaramada midoobay. ururkan waxaa la aasaasay kadib dagaalkii labaad ee adduunka si looga hortago colaadaha mustaqbalka loona xoojiyo iskaashiga caalamiga ah. himilooyinkii qaramada midoobay ee xaqiijinta amniga iyo nabadda adduunka, kor u qaadista xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka dawliga ah iyo xoojinta horumarka bulshada ayaa dhammaantood ah kuwo u quseeya Soomaaliya si ka xoogan sidii hore. waa sax midaasi Fayso, qaramada midoobay waxay la shaqaynaysay Soomaaliya tan iyo markii ay madax bannaanideeda qaadatay sanadkii 1960kii. waxay Soomaaliya taageertay xilliyadii ugu adkaa sida xilliyada xaaladaha degdega ah, iyadoo sidoo kalena ka taageertay Soomaaliya dhismaha nabadda, waxbarashada iyo adkaynta dowladnimada. taageeradaasi ma ahan mid ka imaanaysay hal hay-ad oo qaramada midoobay ka tirsan, balse waxay ka imaanaysay qoyska qaramada midoobay sida hay-adaha UNDP, UNICEF, WHO, UNHCR, FAO iyo kuwo kale oo badan, kuwaasoo si dhow ula shaqeynaya hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si Soomaaliya looga dhaliyo isbedel waara. dhinaca siyaasadda, haddii aan eegno qaramada midoobay waxay sii wadaa inay dowladda Soomaaliya ka taageerto dhismaha nabadda iyadoo loo marayo UNTMIS. taageeradani ayaa inta badan xoogga saarta dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta, xoojinta saraynta sharciga iyo taageerada farsamo ee la siinayo Soomaaliya xilliyada doorashooyinka. dhinaca waxbarashada, UNICEF waxay gacan ka geysatay ballaarinta gaarista waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan waxbarashada gabdhaha iyo barakacayaasha, dal ay waxbarashadu gacan ka geysan karto wax ka qabashada dhibaatada saboolnimada. taageerada nuucaani waa muhiim. haddii aan eegno dhinaca caafimaadka, hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay taageertay dadaalada Soomaaliya ee ciribtirka dabaysha, yaraynta umulraacashada hooyooyinka Soomaaliyeed, hagaajinta adeegyada caafimaadka dhimirka iyo ka jawaabistii cudurkii COVID-19. sidoo kale yaanan hilmaamin dhinaca xuquuqda aadanaha. qaramada midoobay waxay door muhiima ka ciyaartay kor u qaadista dib u habeynta dhinaca sharciga, ilaalinta saxafiyiinta iyo wax ka qabashada tacdiyada jinsiga ku salaysan. Fayso, haddii aan eegno mustaqbalka, weli way taagan yihiin caqabaduhu, balse dadaalka loogu jiro helitaanka Soomaaliya ka wanaagsan tan maanta jirta waa mid xoogan. Soomaaliya nabdoon, barwaaqo ah oo muwaadin kasta uu ku nool yahay sharaf iyo fursad. taasina waa himilo ay wadaagaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba, waa mid ku dhisan kalsooni iyo isqadarin. haddaba si aan iskaashigan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nagula sugan wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo Joe Nicholas oo ah madaxa xafiiska isku duwidda qaramada midoobay ee Soomaaliya. mudana wasiir, haddii aan adiga kugu bilaabo, maxaad ku tilmaami lahayd saamaynta iskaashiga qaramada midoobay iyo Soomaaliya uu ku leeyahay dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada? dhab ahaantii qaramada midoobey iyo Soomaaliya taariikh qoto dheer ayaa ka dhaxaysa. Soomaaliya waxay xubin ka noqotay qaramada midoobey tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960kii 1 Juulaay, balse waxaa xusid mudan in wada shaqaynta qaramada midoobey ee Soomaaliya ay micno badan iyo door wanaagsan ba yeelatay markii Soomaaliya qalalaasaha ay gashay. sanadkii 1990kii markii Soomaaliya ay gashay qalalaasaha, xaaladuna ay faraha ka baxday. qaramada midoobey ayay ahayd hay-addii caalamiga ahayd ee ugu horeysay ee la timid qaab Soomaaliya wax loogu qabanayo, oo Soomaaliya loo soo diray kormeerayaal arrimaha xabajoojinta magaalada Muqdisho ka shaqeeya. waxay ahayd bishii March 1992kii. tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyena qaramada midoobey doorkeeda xafiisyadeeda Soomaaliya waxa ay yeelanaysay wajiyo kala duwan oo marba looga sii gudbayay heerka markaas Soomaaliya ay taagnayd. markii ugu horeysay waxay ku bilaabatay xabajoojinta iyo dhinaca gargaarka aadamiga oo dadkii tabaaleysna wax loogu qabanayay. markii dambena waxaa loo gudbayay nidaamka dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo nabadeynta. taasina waa runtii arrin aad uga mahadcelinayno qaramada midoobey doorkaasi weyn ee Soomaaliya ka qaadatay. ilaa iyo goorahan dhowna doorkaasi waa u muuqday oo qaramada midoobey waxay qaadanaysay doorka isku xirka Soomaaliya caalamka intiisa kale. runtiina waxaan u aragnaa doorkaasi inuu ahaa door lama maarmaan ah oo loo baahnaa in Soomaaliya ay ka hesho qaramada midoobey. aad baan uga mahadcelinaynaa. mudana wasiir, haddii aad si gaara u eegto, maxaa ugu weyn saamaynta taageerada qaramada midoobey ay ku leedahay Soomaaliya? sidaan ku sheegay, heerar kala duwan ayay saameyntaasi aan ku tilmaami karnaa.
markaan ka hadlayno nabadeynta qaramada midoobey waxay soomaaliya keentay ciidamo nabad ilaalin ah oo magaca qaramada midoobey ku shaqeeya markii dambena ciidamadaasi waxaa lagu soo bedelay ciidamo ka socda midooda africa oo iyaguna ku howlgalayay taageero iyo markaasi ogolaansho ay ka haysteen qaramada midoobey ilaa haatanna shaqaynaya iyadoo la marayo heerarkii ugu dambeeyey oo ah in soomaaliya ugu dambeyntii ay amnigeeda la wareegto taasina qaramada midoobey oga mahad celinaynaa dhinaca dib u heshiisiinta shirarka dib u heshiisiinta iyo sukeenista bulshooyinka kala duwan ee soomaaliya qaramada midoobey door ayay ka qaadatay sidaan ognahay xafiisyo ayay qaramada midoobey ku leedahay deegaano kala duwan oo soomaaliya ka mid ah gaar ahaana xarumaha dowlad goboleedyada dalka ka jira marka taasi waxay fududaysay wada shaqaynta iyo baahiyaha soomaaliya markaasi ay u qabtay dib u dhiska dowladnimada in qaramada midoobey doorkeeda ay si dhow uga qaadato ay bulshada aad ugu dhowaato waana runtii arrin loo baahnaa in meeshaasi la marsiiyo haatana soomaaliya oo u muuqata inay cagaheeda dib isu soo taagayso waxaa markaan lasoo gaaray heer ay soomaaliya inta badan howlihii laga soo taageeray iyadoo gacanta ku qabato marka qaramada midoobeyna doorkaasi aad baan uga mahad celinaynaa balse haatan waxaa muuqata in soomaaliya 30 sano ugu dambeeyay taageerada qaramada midoobey ay ka faa'iidaysatay ay haatan dhabbada saartay in ay howlahaasi iyadu gacanta ku qabato ugu dambayn haddii aan eegno mustaqbalka gaar ahaan annagoo maanka ku hayna isbedelada maalgelinta sidee ayay soomaaliya u aragtaa iskaashiga mustaqbalka ee ay la leedahay qaramada midoobey mase jiraan meelo ay soomaaliya doonayso inay diiradda saarto wada shaqaynta soomaaliya qaramada midoobey mar walba waa loo baahan yahay waayo qaramada midoobey waa hay-adda ugu sareysa caalamka ee wadamada isku xira sababtii ugu horreysay loo abuurayna waxay ahayd in amniga amaba salmiga caalamka ka jira halkaasi lagu ilaaliyo marka doorkaasi weli waa uu jirayaa oo ah in soomaaliya ay qaramada midoobey xubinnimadeeda iyo doorkeeda meesha kasii qaadato tusaale waxaa kugu filan haatan soomaaliya inay xubin ka tahay golaha ammaanka ee qaramada midoobey oo doorkii ay hore u lahayd doorka weyn ay cayaarayso waa run caalamka haatan waxaa wajahaya arrimo badan oo dhinaca maaliyadda ama dhaqaalaha ah anagoo taasi maanka ku hayna waxay tahay fariin inoo diraysaa in aan soomaali ahaan aan ku dadaalno sidaan wadatashi isku tashi u samayn lahayn isku tashigaas oo noo horseedaya inaan baahiyaheena annaga aan inta badan intii aan kari karno aan annaga daboolno wixii kale caalamka aan uga baahnana wixii laga heli karo la helo balse ay sawirka guud haatan soo baxaya uu yahay in habkii hore caalamka lagu waday uu meesha kasii baxayo ee ahaa in wadamada qaarkood ay dhaqaale ku bixiyaan aslaaxinta wadamo kale oo dalalka dibadda ka ah balse taasi haatan ay meesha ka baxayso weli waa loo baahnaan doonaa soomaaliya qaramada midoobey caalamka intiisa kale inay wada shaqayn yeeshaan laakiin marka la fiiriyo dhinaca arrimahaas dhaqaalaha waxay taasi fariin u diraysaa soomaaliya in isku tashiga uu noqdo mid diiradda la saaro shacabka soomaaliyeedna ay meeshaasi ka fahmaan canshuur bixinta iyo dowlad dhiska inay tahay waajibaad iyaga saaran qaramada midoobeyna ay markaasi doorkii ay soomaaliya ku lahaan jirtay qalaasihii ka hor 91 wixii ka horreeyey door noocaas inay ku yeelato xafiisyadii qaramada midoobey ee heerar kala duwan ee dalka kasii jiraan balse xafiisyadii kale ee dambe ee loo abuuray ee qalaasihii dalka ka dhashay awgood kuwaasi waxay noqon doonaan kuwo laga maarmi karo balse xafiisyada caadiga ah sida hay-adaha UNESCO UNDP iyo kuwa kale caadiga ka howlgala meelaha aanay colaadaha ka jirin kuwaasi soomaaliya weli waa looga baahnaan doonaa waayo ka faa'iidaysiga xirfadaha iyo khibradaha ayaa muhiim u ah soomaaliya aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska soomaaliya daa'uud aweys jaamac oo marti inoogu ahaa barnaamijka tubta nabadda balse iminkana dhegaystayaal aan u gudubno waraysi aan la yeelanay joe nicholas oo ah madaxa xafiiska iskuduwidda qaramada midoobey ee soomaaliya waxay ugu horreyn ka jawaabaysaa taageerada dhinacyada badan ee qaramada midoobey ay siiso soomaaliya gaar ahaana dhinacyada nabadda xuquuqul aadanaha caafimaadka waxbarashada iyo guud ahaanba baaxadda taageeradaasi Yes, so the United Nations has been in Somalia for many, many years. And actually some of the qaramada midoobay waxay Soomaaliya ku sugneed sanado fara badan dhab ahaantii qaar ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay Soomaaliya waxay heshiis la galeen sanadkii 1960kii iyadoo hay'adaha qaar ay dalka yimaadeen sanadkii 1970kii maadaama qaramada midoobay ay tahay urur ka dhaxeeya dawladaha xubnaha ka ah waxay Soomaaliya ku joogtaa doonista xubnaha ka midka ah qaramada midoobay iyo sidoo kale rabitaanka dawladda Soomaaliya oo naga casuuntay inaan Soomaaliya ka shaqeyno oo aan taageerno kaalinteenu
waa inaan taageernaa dowladdii dadka Soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan yoolalka horumarka ay hiigsanayaan. Barnaamijyadeena taageerada waxay ku socdaan taageerada aan ka helno deeq-bixiyaasha sida kaalmada ka yimaada dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo ah canshuurta muwaadiniinta dalalkaasi iyo sidoo kale deeqa ay bixiyaan shakhsiyaad oo la siiyo Qaramada Midoobay. Shaqada aan ka helno Soomaaliya waxay la jaanqaadaysaa hortabinnada horumarinta ee dowladda Soomaaliya. Hadda waxay shaqadeenu waafaqsan tahay qorshaha isbeddelka qaranka ee Soomaaliya ee bilowday sanadkan 2025. Qorshahan oo soconaya muddo 5 sano ah wuxuu leeyahay 4 dhinac oo mudnaan siinaya 4 tiir oo muhiim ah oo kala ah dowladnimada wax beddesha, isbeddelka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, karaanka aadanaha iyo deegaanka, isbeddelka cimilada iyo adkeysiga. Nidaamkan wada shaqeynta ah wuxuu xaqiijinayaa in yoolalka qaran ay la jaanqaadayaan ujeedooyinka horumarka waara. Tusaale ahaan, markaad eegto dowladnimada isbeddelka keenaysa, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% oo ay tahay in dhammaan hay-adaha la doortay ay xaqiijiyaan. Dhinaca dhaqaalaha markaad eegto, mid ka mid ah meelaha diiradda la saarayo waa hagaajinta sugnaanta cuntada. Marka shaqada Qaramada Midoobay waxay daboolaysaa dhinacyo kala duwan, iyadoo muhiimaddu ay tahay taageerista siyaasadaha iyo nidaamyada ay dejiso dowladda Soomaaliya sida dhowrista xuquuqda aadanaha. So there's a wide range of areas of work. It extends right the way across from the programmatic, but then also covers commitments that the United Nations and the government has made towards other normative frameworks, for example, human rights. ma noo sheegi kartaa sida Qaramada Midoobay ula shaqayso hay'adaha dawliga ah ee Soomaaliya, bulshada rayidka ah iyo bulshada maxalliga ah si loo xaqiijiyo in tallaabooyinka horumarinta iyo kuwa gargaarka ay la jaanqaadaan hortabinnada qaranka isla markaana ka jawaabaan baahiyaha dadka Soomaaliyeed? So the United Nations is here to support the people of Somalia and the government of Somalia. Qaramada Midoobay waxay halkan u joogtaa inay taageerto dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka wax kastoo aan sameynayno waxay waafaqsan yihiin siyaasadaha iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya. Si aan u fahanno hortabinnada qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jirto bulshada rayidka ah, waxbarashada iyo saxaafadda, waxaan sameynaa wada tashiye ballaaran. Tusaale ahaan, waxaan dhowaan sameynay wada tashiye ballaaran oo ku saabsan diyaarinta dhinaca wada shaqeynta ah si loo xaqiijiyo in hortabinnada dhinacyada kala duwan lagu daro qorshayaasha kala duwan. Waxaan sidoo kale xaqiijinaa in dhinacyada kala duwan ay qayb ka noqdaan qiimeynta iyo nashqadeynta barnaamijyada. Tusaale ahaan, waxaan la shaqeynaa dadka naafada ah marka aan barnaamijyada diyaarinayno si codkooda iyo aragtidooda loo dhageysto. Waxaan dhageysanaa falcelinta bulshada rayidka ah iyo kooxaha maxalliga ah si aan u xaqiijino horumarka aan sameynayno. Tani waxay naga caawinaysaa in Qaramada Midoobay aysan ka shaqeynin Soomaaliya balse ay la shaqeyso dadka Soomaaliyeed iyadoo markasta maanka lagu hayo hortabinnada horumarinta wadajirka ah ee Soomaaliya. Programs that the UN also factors in feedback from civil society, from academic groups, to make sure that the UN is working collectively with people to advance the development priorities in Somalia. Ugu dambayn, waa maxay kaalinta bahwadaagta caalamiga ah ee ku aadan taageerista dadaalada qaran ee xasiloonida, soo kabashada iyo horumarka waara? Sideese kaalintaasi isku bedeli kartaa mustaqbalka? The role of international partners is to accompany Somalia on its journey towards development. Kaalinta Qaramada Midoobay waa inaan ku helinaa Soomaaliya safarka ay ugu jirto horumarka. Ha yeeshee waxaa mudan in la xasuusto markasta jihada uu dalka aadayo oo ay go'aamiyaan dadka dalkaasi iyo dowladooda. Bahwadaagta caalamiga ah waxay dowladda ka taageertaa hortabinnada qaran gaar ahaan aagaga awoodda dowladeed ee hooseysa. Tusaale ahaan, marka ay timaado mashaqooyin dhinaca bini'aadanimada ah, marka ay diyaar tahay awoodda dhaqaale, bahwadaagtu waxay awoodaa inay jawaab ka bixiso xaaladda bini'aadanimo ee degdega ah. Haddii aan eegno muddada dheer, diiraddu waxay isku beddeshaa horumarinta waarta, taasoo ka dhigan iskaashi ahaan inaan u wada shaqeyno. Waxaa tan ka mid ah nashqadeynta wadajirka ah ee barnaamijyada, la talinta arrimaha siyaasadda, taageerada farsamo, iyo sidoo kale taageero toos ah oo aan siina barnaamijyada ay sida tooska ah uga faa'iideysata bulshada Soomaaliyeed. Mustaqbalka markaan eegno, iskaashigeenu wuxuu ahaan doonaa mid xooggan, balse waxaa isbedelaya xaaladaha maalgelinta caalamiga ah, taasoo dabcan saameyn doona taageerada aan siinayno Soomaaliya.
taasina waa sababta ay muhiimka ugu tahay inaan iskaashano oon mar kasta waxqabadkeena u waafaqsanaado waxqabadka dowladda isla markaasna aan la shaqeyno qeybaha gaarka loo leeyahay iyo dadaalada qaramada midoobay sii xoojiyaan guulaha ay hore u xaqiijiyeen dadka Soomaaliyeed. Leverages the work that people themselves are doing, that we work with the private sector, that we work in line with the government and have the greatest impact that we can on the development situation in Somalia. aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. taasina waxay ahayd Joe Nicholas, madaxa xafiiska isku duwidda qaramada midoobay ee Soomaaliya oo marti inoogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. balse iminkana inagoo ku sii siqayna qaybihii dambe ee barnaamijka Tubta Nabadda waxaad ku soo dhawaataan gabay ka hadlaya wada shaqaynta iyo iskaashiga qaramada midoobay iyo Soomaaliya ka dhaxeeya oo inoo marinayo Liibaan Cabdi Warsame. qaramada midoobay fadhiya golaha qoolaaban calamada qadaadana sidii quraca loo tidishay maran xalay toqoraansaday qunu ilaaliyay ummad waliba haybtooda qaran qaabka lagu doorto qisa laga tixraacaa jirtay iyo qubana taariikhi calankeena qaabaysan ee quruxda loo daayay qalbiga ku doogsada markaad qunu jaleecdaani ma taqaan bandiirada qoreena lagu qiimeeyo midabada ku qoofalan runtii meesha laga qaatay marka qoonta jumnaa in badan qaadirkeen magane qobtalkii gumaysiga ridaan ee la qarameeyo magac iyo astaan qaas ah lagu quweeyay annaguna qalqalada markaan doonay qarankeenna qoladii abaal nagu lahayd waan qadarinaayay qarannimada aan haysanayna lagu qiimeeyo maalintaan qotuminay aftida shacabka qiiraysan qaraarkoodu uu meel maree laysla wada qaatay qaramada midoobay iyo dunida liminta noo quuray kaalintay ka qaateen si aan daaha uga qaadno ayaa qaabka labadeenna calan laysku qalindaaray. waa hagaag dhageystayaal aan intaas uga gudubna gabaygaasi ka hadlaya muhiimadda iskaashiga u dhexeeya qaramada midoobay iyo Soomaaliya waxaa inoo marinaya Liibaan Cabdi Warsame wuxuuna ugu dambeeyay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iise Cabdi Warsame. fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.